waxaan kale oo aan ku wareejiyay ee codsi aan u dirnay qaramada midoobay oo aan uga qayb galayno security council-ka aan uga qayb galayno oo aan xareenay codsigaas 2018-ka een doorashada aan u galayno 2024-ta si aan maxaan ku raadan u fariisano kursigaas 2026-ta taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxalreeb aan uga tageen umada Soomaaliyeed bacda Hassan wax qabadka aan ku xusan karno maanta hey ma aqoolin madaxweyne aad ku faantid madaxweynihi hore wax qabadkiisi iyo faylku shalay kugu wareejiyay bal waxaan ku ogolahay inaad ku faantay sharafna ii ah maanta markii aan wanaag sameyn weyday xagga xumaantaba inaad kaalin muuqato nuu gashid goobaha marka lagu qoro tuug inuu soo baxayo magaca Xasan Sheekh Maxamed kiyo bidaar markii lagu qoro madaxweynaha ugu gaajada badan ugu dhulboobka badan in magaca uu soo baxay taas waa wax qabad boqolkiiba boqol lagu faani karo haddii aad waraaqo weydin xumaanta ku guuleyso sababtoo ah filmaanta saxsiga iyo galmooyinkaba dad baan bilaabay ku qaata xagga wax nooga raadi xagga wax ka soo weyday بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقناه قالت وحن قدر استاذ دورنا صماد وحوة مالا أنا نكي صول لسي لقرانا يو نكي رباها شرط صمالي وحي قبو ليس تيكا من نغوشادة قد دقان شوكتا دا حين اي قرامة دي بدوبي بلسي تد آن شقادة اسقبان ايو كفاني ما ما كلا وحي عرونيسا نكرميد حالك اوخيابو لقر قبا كفانا حسن يتيم كيسي وحان نصوم يعني قد ديگا چوكتا دا إلهي بعد دانو شاكتين إلهي بعد دانو شاكتين وحكا ستنا مرخان تبا إليهين إيا مرق حسنو إغيسو فايل كان مان انت لقو وريجني سفيا عن نغيها غوف وحان كالو آن كو وريجي عطسي آن قدرني قرمدا مدوبي او آن اوغا قيب غالينو سكورت كاونسلك aan uga qayb galayno oo aan xareenay codsigaas 2018-ka een doorashada aan u galayno 2024-ta si aan maxaan ku raadan u fariisano kursigaas 2026-ta taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxalreeb aan uga tagay dibba laga sheegay maana waa misaalada baa laga heesiyay inta kaliya ma suga hadagdaginin hukoomada أنا مدحويني هران وغوصان هانو يا حسن الشيخ محمود وهاو كفانا الدين عفين أيضا فايل كيضو عدا ماضي أيا قعان ترقسا وهاو كفانا ونا قبطين تحب كينو سوماني يكا قاضي أيضا فايل كيضو عدا ما يستنى ما قعان ترقسا ولا يروحوا لبن مجرى حصروا انت اوحا سيدير oo fayl kamaanta lagu diibay ciidanka Eritrea oo 5000 ahaa oo la tababaray oo bad iyo bari military force loo tababaray oo gacanta laga saaray oo isla maalmihiiba aad dalku soo xishay maanta aad halka hayn hal hadda waa qof hadda waa shakhsi adigu aad gacantaada ku barbareysay waa ku barbareysay mindida ka ahash birta ka ahash waxa ku faani kara waxaan hadii wax yar oo yahya ha idinku jiro inaan la soo istaagto tirahdaan waxa rabe xalay oo kale miidiyan soo istaagtaan tirahdaan madaxweyne farmaajo buugi ama faylkii aan noo dhiibtay run buu noqday tirahdaan run buu noqday oo amada tirahdaan farmaajo run buu noo sheegayay oo faylkii qaramada midoobay u geeyay way hirgashay oo dayn cafintu ii dhiibay way hirgashay una qabatay intii hubku way hirgashay farmaajo waa mahadsan yahay wax run ahayd wuxuu noo sheegay iyo faylku noo dhiibay intaasaa la rabay inaad bulshada u sheegta bal lama rabin inaad tiraahdaan birmada Xasan Sheekh waa qabatay intii uu qaaday birmada Xasan Sheekh lama rabin waa kana markuu kugu wareejinayay una qabateynta hubka inuu dhammaystiray sidoo kale uu kugu wareejinayay dayn cafinta oo afar marxaladoodna afar marxaladood
oo jalan jala amarna afar tiin inuu ka gudbiyay oo aan wax checkpoint u dhimanayn ee in go'aankii lagu dhawaaqo ay u dhimantahay waa tan maantaasna isaasoost ma beenisan falka la wareegteen waa beenta waxba dhiman aniga dhamaysteen ma tiraalaan remember aydana waxaan cadeyn lahayn baa gari ban yihiin dhageyso ugu daray xogta aan ku siiyay faylasha ku siiyay waxa ka mid ah hadeen cafinta iyada naftigeeda World Bank iyo IMF ka annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay haddana ay harsan tahay marxaladii ugu dambeysay oo insha allah hadday hawshan socoto waa hubaa inay soconayso aad wadayso dhammaystirkeeda uu yahay sanka soo socda markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuudow madaxweyne waxaan ku leeyahay sharciyadii lagu doortay iyo dastuurka adaa jabiyey xaqaa noo siinaya madaxweynihii hore inaan ku jiro madaxweynihii hore xasanow haddaba waxaa jirta waxaad adigu qabatay oo lagugu xasuusan karo maaha inaan kaa xaqdiyo oday soomaaliyeed baad waxaad qabatay oo lagugu xasuusan karaa jir yaa u qabatay marka yaa u qabatay weyn qof kaa kasoo qabo haddaa eritariya waxu qabatid haddaa simbaawe waxu qabatid haddaa hadiyaa la kuu rooyahay aniga reerkayga waxu qabatid dabe wax qabad waa in la sheegaa waa he waa in la sheegaa yaa waxu qabatay marka oan kugu hambalyeynaya reerkaa ka dhalatay waa cayse waxaad waxu qabatay reerkaa ka dhalatay abgaan waxaad u qabatay oo kaloo sii weyn inaad tidaahid qof aan reerkayaga ahayn muqdisho kama qadin karo waxqabadkaaga maxaa ugu weyn oo dhalinyarada reerkaagu ku faanaan taqaana oo iska daa wax kale dhalinyarada aan siyaasad iyo waxa shaqadooda ahayn iyo tiktokarada ah waxqabadkaaga ku faanaan waxqabadkaa u qabatay reerkaaga bay ku faanaan lama qarsadaan waxay u qabaan wax hero ah oo lagu faani karo uma arkaan wax macnaha caya uma arkaan wax hero u arkaan waa kana dhalinyarada waxaa reerkaagu qabatay ayaa ku faanaya waa familigaaga waa kuma guddoomiyaha gobolka banaadir waa abgal guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sido waa abgal guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir waa abgal talaa ciidanka xoogga dalka waa abgal talaa ciidanka cirka waa abgal talaa ciidanka ilaalada wadooyinka taraafikada waa abgal talaa ciidanka ilaalada munshiibi waa abgal talaa ku xigeenka hay'adda sirdoonka nisa waa abgal talaa nisa ee albaorka aadan cadde waa abgal agaasimaha guud ee duulista hawada waa abgal agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waa abgal agaasimaha hay'adda tubsan waa abgal agaasimaha hay'adda musiibooyinka waa abgal agaasimaha ku xigeenka madaxtooyada qaranka waa abgal agaasimaha macadka wasaaradda caafimaadka waa abgal la taliya md qolqolka hubka waa abgal safiirka soomaaliya ee kenya waa abgal safiirka soomaaliya ee jabuuti waa abgal wasiir dawlaha wasaaradda arrimaha dibadda waa abgal magaalada marnaba ma aha waxqabadkaasi mid laga ankiri kara maaha hadduu wacays leeyahay inaa xasan sheekh maxamuud waxa u qabatay jeen waa bini aadam soomaaliyeed waa qof soomaaliyeed waa in lagu sheegaa laakiin soomaali maxay kaa dhahaysaa maxuu kaa dhahaymaysa hantidii dadweynahaad boobtay oo reerkaagu boobta dhulkii waxaad boobtay dowladda oo reerkaagu boobta safaaradihii baa gadatay oo naftaada u gadatay ayax baad noqotay waxba ka tegey ayax aan waxba ka tegey kelmad baan ku xasuusinayay hal kelmad baan ku xasuusinayay madaxweynihii adiga ka horreeyey ee xilka kuu dhiibay maalintii kelmad buu ku yidhi asagoo ku dhaga hadlaya shan sano aad xukunka horey u haysay dhulkii iyo hantidii aad gadatay asagoo ku xasuusinaya ayuu faylasha wuxuu kugu yidhi madaxweyne shan sano aan xilka hayay hal dhul dowladeed ma gadan qof ruqsad dhul uma siin beeshayda ma siin taada ma siin beel kala ma siin hantidii dowladda oo intaadii dhiibtay sideeda iyadoo ah faylkeediga la wareeg macnaha midhamaada garan markaas ma aadan dareemi karin hadalka uu ku leeyahay culayskiis tuug ma ahayn gadaasha dhula lama gadan tuuganimo adaa ugu dambeeyey tuug ma ahayn gadaasha dhul lama gadan
وحلا حراشن هر الدولة نبحين ورجينا يا بكير انا شنتي الصناء وانا وقفلي وحي قبلتي وهانتي دلدوينها هي قويس كاكا كده عليسي واتنا عيضنا هذا الكاس هدو معنى تاكو كل له هدي يا رودانينا لابا هاي كلمة لها ويكو دمق لحاين مركاسا كدك تونان لهي توقني مو لكن دمير كدمري لقيسو أيضاً واتنا كلمة سوعي لني هانتينا ومدى صوامالي قد حيسا هدي تاهي لسموئي هدي تاهي لولبا إنما حياراتي سيدي دي إنا تاهي أو عيد ملكيات أنكوريجي إن إيسن جرين حسنو مدحويني يهرو كس أقول بو حسنو وحاد عوني كدي عنتي حابستي قرمستي لكفتي ديك بحب عدقا يهو تيمكاب أي حداتي حان ما تأسوه نمر ما تمحاتيقن ما تمحان كلية هاي وناو ناو تدبادي تشون دان تشوغنا لو خلاطني أفر ومانتا هل كان هذا كيسان نغال كار كيسان قزة ماها حلبنا ماها هل كان هو مقدش وسوقي باع الله وحالقونا تشيرسي قبيري وآه نو عايز لا يوم يعرف ان احسن معها او عايز لا ايو سي كوريت باكا عايف بالجليي دبخيو وين قبايره يا وحاشركو ام داري دبخيو بريف على غادي سنايا او عايز للي يا لا غرل يا مركاس وحا لا وريجيي او خوغ لو غرليا حبر جديد نينكاس ماشا وريجيي ee soddonkii sano Soomaali Bursaan gacanta ku hayay waan salaabaan 15 نين كرميد حالكو ريابو نين كرميد حالكو ريابو لغر قبع الشاكتا دين بان عفيني انت اسبا ايضا الرسول لمي هوشو رماتي اياك عانت الغاسا ايضا انتو برن بالقودي بارقي حسان لديك الله ياتي ارقي حسان لديك اسم ايمان مي بير ماذا هذا شيخ دل حرية حقيا حرية سن بتاني كدام ما انت بس عرقوا متين كده عدر متين كده دول كأب قال متين كده ما عدر عايز أنا ديري عايز فاز شنقا بقى تري دب على عايز أيضا كي لودي بي أيضا كي غرام كودي بابا مرايك كوت سيري غرام كات كونت الله كاتو تشيو كي جت إيمك الله كات قال وحافظ على الغوناي دقيرتي عينك بحسن وي الله وعلى بارك ودما إمارات كوتا وبرك سيني مشاركة أعبا كسيس أصلا وافقا ماذا حوين محالو وحص صنعي أنا كو شيء قيمة أنا كو شيء وحالو وحص صنعي كو مركي توق لغورة توق وكلمة صومالية وطيف إنجليسي هان توق مركي لغورة غورة لغورة إن أنا كفاني كرنا توجو وين أقول لك إنسان أدمك إن البوس كيس النوغريسي وكفاني كرنا أقلد أتصرف أدمك ترت مع الرجال حمار يسمع مع الرجال كوا ما تدخل في مرتا اللي يلا هو ها وحيلها فسق قطر طبعا كوا بلا ما كوا عطا في مرتا قال ماذا يبغى على صغير أيه ناقين أنا بقى قطر طبعا وبلا ما كوا عطا مركب حماني السلام أدوك أوت طبعا حمان سلام ده كويني وإمبورت في نوتها وكيف عليك أنا حمان تعب مركي توق لغرة نسوي كأو نص بحاجة وعندي كرنا يس قول ماذا حوينا هي قلت ماذا حوينا وتوك سيدوك على مركي يا بابا
iyo hadii aad ku rooyahay musuq iyo hoog iyo ba iyo gaajada ilaahay baahi in la markaa la madax sawirkaagu soo baxayo aan dhig karno yes waa guuleysan hadda salaam weyn xumaanta ku guuleyso waxaa jira ina dhacay aadan ma daran haga walaal daawo ku daraw yahay saxriin abdiyo halus ugu daawada xumaaday xaq ma hadaas gabay ka xafiirtay xinaa aad ii kuusina waka xogta tagay xadki qabadana ma baa gurto soo xakaabsada nambaa xajiga beer ka dhigay xanaanka dayreed nambaa nambaa diyaarad haddii ay xima samadaas nambaa xabaalaha qoba oo xaarka iibsade oo ku soo diyaarsho qoba xaq uu labada daaro ku dar mid ku darbiya saxkabin meel marka daarta wanaaga iyo wax qabsiga hadaan ka harno aan la hadhay taasoo marka taasba xaqood banoota congratulations manlan hadaan musuqa galay hadaan tuugada galay hadaan madax weyn ugu baahida badnaa hadaan galay hadii aan galay iskoorka premierka kaliya ama madaxweynaha kaliya aan arkay hadaan u galay madaxweynaha ugu qabiilsanaa oo ugu shakhsiyadda xumaa oo Soomaali ka reebay oo reerkiisa ka reebay oo hawiye ka reebay oo hadii aan ku rooyahay iska dhaawiye hiraab ka reebay oo mundulood ka reebay oo abgaal ka reebay madaxweynaha qabiilka ku tagay taxtiga iyo waaysle scorecast baad dadka soo yidhi ma sha Allah waxa lagu faari karo haddii wanaa gaweydin xumaanta ayaa gaabsa inta aan ku leeyahay laakiin marna la hay isku daynina Soomaalida ayaan dhaha qabtaan oo wax inaan ahayn ama wax inaan ahayn jira ku faanta hay isku daynina no ana halkaan fadhiya faar baa la fadhiya holba shan sano ad hadda sad afar sano lagu doortay saddex baa si socota saddex sano sanadii xogaa waa ku haray horan u sheegay saa haday dhuso ka fakato ma ka foom asaariyama halkaan faarta idin fadhida inta aan idin sheegayo waxaad qabateen ma jiree ummada wax la hor imaada ummada tuugada ka daaya ilaahay ka baqa waa dhimanaysa xasanow adoo mara kafana hada waa kafan cad oo bayla kaliya xiran baa lagu aasaya hantidan iyo waxaan dhawa ka tagaysa marka maxaa lagu oranayaa waxaa lagu murmayaa ilaahay ha u naxariisto dhaha iyo hadhihiinina alla uma naxariisto dhaha sababtu waxaa keenaya wixii aad uma dulmisay shacabka aad guryahooda ka xaaqday kuwii danta guyaatay ka baxa dadka aad qoraxday banaanka istaajisay ee guryihii dowladda adigu aad qudaysid kuwaas ku habaaraya kuwaas baa ku habaaraya dhallaanka agoonta ah ee aad qoraxda tubaysid oo aad dhulkooda garacsi ka samaysid kuwaas ku habaaraya ciidanka aad mushaarkooda quntay ayaa ku habaaraya shaqaalaha aad dhikadisay ayaa hooyada aad ku dhibaataysay reer hebel matii reer hebel maat ayaa ku habaaraysa dadkiigaani kugu imaanaysa qof kastana waxa xisaabtamaysaan maalin waxa xisaabtamaysaan aad simantihiin oo labadiin wada qaawantihiin maalintaas aad simantihiin ma wada xisaabtamaysaan intaa waxaa ku dheer xisaabta ilaahay iyo mas-uuliyadda uu ku saaray isku soo duub insaan soo kowayaa barnaamijka waa madaxweyneheenni noo galay iskoorka tuuganimada oo rabay inuu ku faano waxbaan qabta aad baa idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu videogaasi shaer gareeya linkiga youtube kana subscribe soo dhaha chow chow